إن هذا الجلهن فرمي ساكة الببضو حرناين دي بدأ دقو سو بوتي محيط هاي واحد سلوك تي هذا لكن فرد حنان بس هذا فرد حنان إنت سو شيء دي سنة أنا ما قانو ما ثوري بعد دي سنة لكن قان خوا لكن قولي سكرة أنا قول الله رأيي هاي سيلو قولي استا عطب على قادته والله عضياته كاسالة هذا قان قول أما قرار قول هذا كاسنو حكومة يا فرد فرن أو شعب كوار هيان oo ma aragtay saxaafadiina laga saaray golo ay ku hadaan aqaliga xukuumadda ku kala bixi weynay aan aqaligeena ku kala baxno daan hadalka abdirsaaq waxaan u gartay hadaan aqaligeena ku kala bixi weynay ka garaadada ku kala baxnaan oo arkay kaasi waa qodob xildhibaan maxamed abiib yusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo dibadda uga soo baxay fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo warbaahinta dibad joog ka ah ayaa waxa uu sheegay xildhibaanku in sababta uu uga soo baxay fadhigani ay tahay in markii ay xildhibaanadu albaabada soo xidheen aan lagaga hadal xaaladda ka tagay waqti haadirkani dalka sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta ka hadlay xaaladda ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waan ka xumahay arigu dadka taageersan iyo warbaahinta madax banaan leh golaha laga saaro jacelmiyi haduu goluhu arimihiisa ka wada hadlayo iyo haduu arin qaran labada ka hadlayaba golahan dastuurka ayri golaha wakiiladu wuxuu waajibkiisa u gudanayaa xafur walidami marka horta qoladiina warbaahinta way ka raali gelinayaan fadhiyada la idinka saaro anigu dadka maalin walba kuura warbaahinta golaha laga saaray idinkuna inaad ku dagaalantaan oo tiradaan dastuurka aad adeegsataan dastuurku cid gaar ah wadmasi xaq weydiisi haddaad xaqaaga difaaca kari wadaaday ku talaa taas waa mid weeye goluhu fadhi xidhan ha yeeshaa saagal cid la cid ku talisay nama jirta waan aqbalnay wuxuu goluhu ka wareegaysanayaa in waajibkiisu guto dalka 24 maalmood ayuu dagaal ka socdaa ciidamadii qaranka iyo shacabkiina isku halkan isku dilayaan isku jabeen waxaad golow inuu waajib uu dood ka yeesho furan oo xaaladda dalka arin laga dhuuman karo oo fadhi xiran lagu dhuumaalaysan karo maaha hadde fadhi xiran lagu dhuumaalaysan karo maaha waxa weeye intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay ceel fuun bay dad walaalay isku dileen golahan waxba kama waran waxa maalin walba dusha hoos dhigbaalaha waxaa maalin walba la isku haystaayo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka golaha ay ugu ka dhuntay waxba kama odhan halka fadhi xidhan baa socda fadhiga xidhan cid soo jeedisan aanu ma aqaano maanta odhan baa dhegeysani hadda imika shirgudoonkii xubin ka betiri conclusion baa gaadhinayo soo saarayna conclusionka golaha wakiiladu wuxuu ka dooday kow oo dood laga yeesho ay shacabku la socdaano fadhi furan lagaga dooday labo talabada labadoo ma marka nin waliba wuxuu ra'yigiisii hadlo golaha wakiiladu maxamed ayuu raayigiisa cid maxkamayn karto laakiin go'aanka waa laga guuleysan karaa anigoo la raayi yahay sidee loo guuleystaa cod baa la qaadatay waa loo codayatay kaasaa la yiraahdaa go'aan gole ama qaraar gole la yiraahdaa kaasina wuxuu ku imanayaa fadhi furan oo shacabku ka warhayaan oo maad aragtay saxaafadiina laga saaray golo ay goobjoog ka tahay maxaa la qarsanaya la hursanaya waxa ogtiina ka waraysan gudoomiyaha golaha wakiiladu inuu 20 maalmood maqan yahay oo soo fadhiyo oo maantana u hadlay maantana u hadlay anigu si ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsana inuu hadalkiisana si wanaagsan u hadlo weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqeynayo ayaan aaminsanayn gudoomiye Cabdirasaaq Khalifa Axmed maalintii uu dhawaan sheegay waxaan ku celinayaa war ninkaa la dhageysto war ninkaa wixii loo diray maalintii ugu dambeysay anaga golahayaga anaga waxaan noogu dambeysay fasaxa intaana gelin laakiin madaxweynaha aqalka fadhiiskii ka dambeeyay inuu tashadeen mana ficilan in marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo suuqa laga dhaleeceeyo la yiraahdo maad aragtay iyo arrimahan wanaagsan in laga daba yiraahdo ma wanaagsano waxa weeye ninkaasi gudoomiyaha golaha joogay anaguna dalka uma maqan yahayna misnahay cid war cadaana ka sheegtay oo dalka uma maqna tirina ilaa imika ma hayno waxaanu aad uga xunnahay oon ku celinayaa baaqayga maanta war dadka wixii dhintay u dhintay inta nool ee gaatoonaysa ee derbiyada waran ee ilaa Itoobiya waran gargaar lala gaadho uu dhammaan doonaa dagaalku uu dhammaan doonaa naanaysaa xun ee ka hadhi doona iyo hadallada xun ee ceebteen waxba tarayna ha laga gaabsado ee shacabka maad aragtay isku sii calool xumaynaya ha laga gaabsado dadka waxaa la taro dee golaha wixii ka soo baxna berri toole hadduu xaaladda u fadhiisan waayo oo berri kulan furan lagaga hadli waayo arrinta dee golahan wuxuu ummadda ugu filayaanu garan maayo marka idu mas-uuliyiin mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan shirgudoonkana waa weydiin doontaan sababta golaha uga hadlayay
qadiyada dalka dhanka gilgishay ee aduunka gilgishay safiirka Mareykanka maalintii uu toolo xuri waa arinta laas caanood waa arin caalamiye buu golaha amaanka ka hadlay waxa ka hadlay golaha xamar fadhiya ee dalkeena shaqo ku lahayn xamar fadhiya wakiilada ayaa ka hadlay arinta laas caanood siduu golaha ugu hadli kari way kara siduu ugu hadli way kara golaha halku kaga dhumanaya mas'uuliyadda inta la qolaliyo golaha xuseysay ee dalkan laha ee qaranka laha ee laascaanood laha ee hargeysa laha ee burca laha ayaa ka dhumanaya waajibaadkiisa ki xamar fadhiyana uu ka hadlay war ma garba laba jeer ba jamciidda qurumaha ka dhaxaysa lagaga hadlay igad baa lagaga hadlay golahaynina kama hadlayo wax la qaadan kara maaha aad iyo aad baad u mahadsantid waxa su'aal qabtaan bay weydiinaysaa xilliban magacaygu waa maxamed xudeyfi waxaan ka socdaa telefishinka CBA in hadda golahan ee furmaysaaka ee albaabada xidhnaayeen dibadeed uga soo bootay maxay tahay waxaad saluugtay adigu anigu waxaan saluugeed aan uga soo baxay wax weey arin golaha arintiisa laga hadlayaa baliin golaha arintiisa ayaa arinta qaranka mid ka weyn adag weydiiye arinta qaranka weyn arinta qaranka ka hadalna kuuri haddaan caqliga xukuumadda ku kala bixi weynay aan caqligeena ku kala baxno daan hadalka Cabdirisaaq waxaan u gartay haddaan caqligeena ku kala bixi weyna ka garaadada ku kala baxnaan oo arkay kaasi waa qodob arin golaha ku saabsan baa arinta golaha ku saabsan shir gudoog iyo mudanayaasha weydiinaysan aanu arin golaha ku saabsan ma garanayo saxaafada looga saaro golaha waa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA xarunta golaha wakiilada Soomaaliya